يعني تاس ساعات وحنو مهد علينا يا مركز نشر قدونك كنت سيدة حبسة مدلة أي الله شريتو وهو قامين يين كل كينن كنت قيمة على هاي سيدة حبسة مدلة وسعودي وحن سيدو كلا يغانا حنبليين يا سنة الهدى طوض دكا قيب غادين يا سيدة هفن وان آمن سنة هاي حدينو وحاينو كدو دينو sidoo yahay haday nu siidayna iyo haday nan siidayba runtii ina moojisan si ka duwan sidii golaha shacabka in dad meel siyaasad lagu karinayo oo la doonayo in wax laga bedelo ina joogtaan oo dood effective oo saameyn leh runtii ina soo bandhigteen anigu shalayto waxaan ahaa dadkii soo jeediyay in dib leh noogu dhigo labadii duhurnimo markay ahayd baa la yiri ajendaha isagoo ku jira qodobkani xasaasina ah cod ha loo qaado anigu dadkii aad uga soo horjeestay baan ahaa waxaan filayaa xildhibaanada intiiga aragtida duwaneed inay dareemayaan faa'iidada ku jirtay arrintaas saacaddaas oo dhan warbay ahayd dooddaa fiican ay hufan lama heleen senatradu maanta wakhti fiican bay heleen si fiicanna waa looga dooday waxaan aaminsanahay waxaynu meesha u fadhnaana waxa weeye waa isqancin wanaag baynu doonaynaa waxaynu doonaynaa inaynu halkan haddii talooyin iyo waxyaabo dalka wanaagsani ka soo bixi waayaan ogaada waxaynu failed state-ka u nahay waxa weeye dadkii la doonayay dalkan inay hogaamiyaan iyo soomaalidii dalkan lahayd sidii la doonayay inay u fikiraan ee dalkan uga shaqeeyaan ugama shaqeyso haddaynu talo wanaagsan leenahay xamar bay ka muuqan lahayd cudna iyanaan eedaynin waa hubaal weye markaas waxa sidaa inaga dhigay dadku adduunyada o dhan tartan baa ka dhexeeyo caadow baa laysu wadayahay laakiin cid waliba talooyinkeeda iyo go-aanadeeday ku meel martaa soomaaliya iyo soomaaliya cidna eersan mayso tuulo hadday nabad tahay dadka joogaa nabad ka dhigay taana waa inaad niyadda gelisaan hadday magaalo caasimadii nabad tahay dad kale ee joogaa nabad ka dhigay soomaaliya qaybaha ammaanka ah ee imika sida fiican loogu nool yahay dadka jooga ee degan odayaasheeda iyo madax dhaqankeeda iyo siyaasigeeda ayaa ammaan ka dhigay taana waa inaan ammaanka gelinaa 1991 burburkii soomaaliya wixii ka dambeeyey dadku dee waa kii xaafadihiisa ka kala cararay nin waliba magaaladiisi yareed iyo tuuladiisii buu dhistay xitaa guurkiibaa lagu kala tago nin waliba inanta ilmadeerka ahayn buu guursaday markii soomaalidu kala yardhowday sidaa markay tahay waxa weeye xaqiiqadaan idiin sheegayaa in hadalka lagama gabadee tayada haddii soomaali isku duubnayd oo aan la kala garan jirin tayada tuulo kasta ciddii lahayd way muuqato anigu haddaan reer soomaalilan ahay waxaan aaminsanahay dad jiinias oo caqli badan inan ka soo jeedo runtaan idiin sheegaya anugu waxaanan aaminsanahay somalilan baanay ka muuqataa arrintaas waxaanan aaminsanahay halkan haddii lay dhegaysto inay wax ka bedeli karaan aaminsanahay haddaan laakiin mashxarad iyo marka qof hadal yidhaahdo inta kacdaan soomaaliya ay toosoo qaadaan oo aan hadalka la weelaynin anigu waxaan aaminsanahay saasay ahaanaysaa weligeedii alaheed xaqiiqadaan idiin sheegaya fikirkaygaan hadlaya caafimaadka qaba arrintayna hortaalla hadalku intaanu iga lumin waxaan idiin caddaynayaa anugu waxaan anugu taageersanahay in arrintaa la bariyo wakhti la siiyo xeer la ikhtiraacay halku mari jiray iyo waddadu lahaa sharciyan in la mariyo akhrintii koowaad ay noqoto waynu ka doodnay sidaa jurile iyo senatarro badan oo kale waaye aragoo iga horreeyey oo runtii hadalka nuxurkiisii dhameeya ay yidhaahdeen la eego angalis fara badan laga eego oo waxa saameyn u yeelan karo codkeenna iyo gacantaageenna la eego mid baynu isku raacsannahay sharafta ummadda soomaaliyeed inaynu ilaalinaa way naga go-antay waana waxaynu dhaarannay halkaasna aynu taaganay anugu waxaa laakiin qorshaha ku darsanaysaan dee dadka sharaftooda la ilaalinayo reer hargeysa iyo reer babarano ay ku jiraan iyo reer boorame iyo reer laascaanood anugu kuwaasaan meesha u joogaan waan ogolahay midnimada soomaaliya waanan halkan aan u taaganahay soomaalilan baana ka yimi haddii aad aniga oo halkan kula joogo oo federaalka u jooga halkan aad iqancin kara weydo ninka hardlinerka ee hargeysa joogay soomaalilan goosashadeedu waa muqadas taagan miyaad qancin kartaa ninka xamar joogow ma qancin kartid weeye xaqiiqadaan isu sheegno aniga iqanci horta aynu isla garanno anugu waxaynu ku tagno oynu berbere iyo hargeysa kaga arimino aynu isla garanno soomaalilan sideedii laatansanay jirtay ciidan bay leedahay lacag gooniyay samaysteen baarlamaanay doorteen bay leeyihin golayaal degaan oo councilis city councilis bay leeyihin ay doorteen baarlamaan iyo guurti bay leeyihiin madaxweyne ay doorteen oo
صدح بقول لكم قف عضي سي أي سومال لأن ما أنت هجامينية حضي نان الحي أو وحيابه سروده استيت لقوا قرن تري ولا معترف ما هيستانا يودين أغلى جاي إنه كرة ديل قرن لين إيه إنه قرن كيس سومال دي بقول دون لين حضي نان هل كان كوهينين دري قنص من دمادي سومال عمر أنا بدي كارن ويديني هدي لهذا هاي دكان أي أنا دكان سوقي أنا كن تاني دك دري قا حضي لكن أي إنه وضع تاش لين هاي markana anaga inta hada halkan idin la joogtay sida fiican u fikirayna aanu ku qanacno road map ki xamar anagu sanad iyo saddex bilood baan imi ka jooga laba sanad iyo inta aan imi ka ino joognay aqalka sare jiraan siyaasada Soomaaliya jooga fikradan qabay runtii wax badan ba aniga iska key bedelay en Soomaali weynimada iyo in midnimadu mar walba ay ka wanaagsan tahay in la tafaraarqo ummada islaamku guud ahaan ay ku wanaagsan tahay wada socodka gaar ahaan Soomaaliduna ay ku wanaagsan tahay 12 milyan baa lagu qiyaasaa gabadh heedigu aan dhaahay taa jirada ayaan idin maxaad hargeysa oo dhalashahan reer qoya ayaan maxaad hargeysa dukaan uga farwayd anigoo kambaale jooga waxay tiri dukaanka ugu weyn hargeysa maxaad maleysa maalintii wax ka iibsadaan bay ku tiri dabadi baan isro faan baan sireen waa caasimada aan ka yimid waxaan ilaa 500 qof tinna kumaad baan halkan ku leeyahay waxay tiri maalintii 20,000 qof wax ka iibsada bay tiri anigu ganacsi baan u socdaa anigu ma reer jacayl baa hayaa bay tiri waxaan ka fikirayaa anigu waxaan ka fikirayaa inay Soomaalinimada oo hadii lagu heshiyo oo ay sida ay tahay loo qaato inay ka wanaagsan tahay in gobol gobol loo go anigu saasana aaminsanahay laakiin aynu isla garanno dariiqa loo maraya ama dariiqa shaarka leeg loo toliyo marka la berbera ay DPO wax ka sameysay sharciga habeen lagu sameeyay aroortiina la saxiyay mashaar leeg baa loo tolay DPO iyo reer Soomaaliland mise wax dalkan dhaqa oo boqolka sano ee soo socda la eegay la lafaguray oo la eegay saameynta dhaqaale sidii xildhibaanadu sheegeen oo la eegay saameynta siyaasadeed ayaa lagu sariyay boqolkiiba boqol nuga kasoo horjeeda anigoo qarannimada Soomaaliyeed aaminsan baan kasoo horjeedaa inaanu kaasi waxaas ummadda Soomaaliyeed dhaqayn maanka aynu ku hayno in proxy war ka jiro Soomaaliya quwada shisheeya Soomaaliya ku dhex dagaalamaya haddaynaan maskaxdeenu aniga baasitiga ahaynaa waxaas oran aan ku urursanayn de waxaynu meesha u joognaa waa iska khiyaali Soomaaliya waxa ku dhex dagaalamaya dagaalka khaliijka ee carabti iska soo horjeeda xamar gudaheeda iyo Soomaaliya ku socda dagaalka Suuriya ka socda ee Ruushka iyo Mareykanka iska soo horjeeda halkan uu ka socdaayo de Saudiga iyo Turkiga Saudiga iyo haday xulafayhiin Imaaraadka iyo haday xulafayhiin Iran iyo dad kale oo aan waligeen wadakeena imanana dad kale ila xulafayno halka waxa ka dhacaya maanta cid waliba saasay ay ugu haysata bini kuladeeda ugu haysa iyo ciyaarigeeda la noqonin haddaynu karno inaynu aynu leenay awooda inaynu faragelinta Soomaaliya lagu hayo talaabo ka qaadna adag oo sidii Crimea Ruushku markii dhahdeen waanu goonay oo xaggaasun markabka ku dhex dagaalka ka mariyay deetana uu 10 ka madfac ku dhuftay lagu aamusay haddaynu sidaas samayn karayno aynu xadka Jabuuti intaynu badda marro xagga kaga nimaadno DPO iyo wixii afka taaga baa aynu madaxa ka jabinno haddaynu awooda leenay weeye haddii laakiin xitaa waxaynu ansixinaa inuu cara abuuro mooyaana aanu waxba tarayn oo xamarayna ka bixi karin inaan afgooyo ka tagi karin hadalkeenna maxaynaanu miisaamin sidaynaan hadalkaynaga soo baxaya halku ku dhacaya hadalku meel dheer buu ku dhacaa baa la yidhi sidaynaan hadalka u miisaamin aniga priority-ga koowaad waxa weeye ee halka ay saaranay road map-ka Soomaaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayaan inaan la dhaawicin weeyaan diyaar imika waxaa ahaa in Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan waan sugi kari lahaa anigu arrintaa niyad jab ka weyn intan xamar joogay kuma dhicin go'aanka golaha shacabka maalintii loo tadurdurada ku ansixiyeen dumarkii madaxweynaha koor mashaxarada ee elelin lahaa baarlamaanka lagu dhex geeray ee deetana gacanta loo taagay mina subaxdii 10-kiiba naga hor yimaadeen iyagoo soo dareeray siday dad qof soo aaseen waxaan idiin sheegayaa anigu baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh inaynu si fiican u fikirro ka baaraan degna waxaynu samaynayno saameynta uu heshiiskaasi yeelanayo aynu ka fikirro Imaaraadka Carabta Xamar bay safaaradda labaad bay ku leeyahay ugu weyn safaaradda Turkiga marka laga reebo waa safaaradda labaad ee ugu weyn bay xamar ku leeyahay Imaaraadka ciidan bay gacanta ku hayaan xamar degan oo xoog u tababaran oo waxay doonaan sameeyaa oo shalay in halka kaga hadlayno senatorada qaar lagu dhibaateeyay bay Imaaraadka gacanta ku hayaan Itoobiyaana heshiiska qayb ka too xadka ugu dheer Soomaaliya iyada la leh ciidankeeduna Soomaaliya jooga amisumna wuu ku jiraa iyadoon amisum ku jirina ciidankeedu xuduudda Soomaaliya dheer halkay doonaan intay ka soo galaan oo ay shabaab kula dagaalamaan oo ciday doonaan ay kale ku rabshaan ayay iska noqdaan
حمر أجار كذا دجال الله كذا أي الشباب يقولوا ما كلوا ينان قرنين يسكون الله يانا محمد حويني هني رجل زارو قرير كون مغران هو بكل يسكون ديو سومالي ما فرقين بودمان وحين خيال يسكون شاكيننا قف قائمة كلا سومالي اللي سوى فرقيني ور سومالي وح كسر هذا حمر أجار كذا ينان حتى ينقور هينين وح أنا كتاك هني وح ويان تفيل الستيت بينو بوت كستيادون كسر بحق قرنة وين بيج كواك قرنة كان بحسن ما ينو إلا إنه لن ما عندنا كوميتمن inaynu waxaynu leenahay Soomaalida ku dhaqno oo aynu waxaynu leenahay dalka ku xukuno fikradaha imka la isku haysto ee xitaa codka imka la qaaday riixayaana waxa weeye proxy warkan sheegayo fikradaha shisheeyay lagu jira anaga xitaa hanaa leenahay hadii la doono dalalka carabta ee isku haysta siyaasada Soomaaliya ayuu qaad taageeraya qadar iyo way iska soo horjeedaan imaaraadka dalkeena labadaba faragelin aan qarsoonayn bay dalkeena ku leeyeen Ethiopia faragelin ku leh Turkiga faragelin ku leh oo shirkadaha imka ka wada dhawaajisteen ee airboardka iyo haysta anuu gudida khayraadkan ku jira oversightka waxaan ku leeyahay dekedda iyo tuulista hawada baa inaan kormeero oo aan la xisaabtamaan leeyahay wasiirka iyo maareeyaha dekedda iyo ka duulistaba aqal kastana ugu yeerna halkaas aan ku wareysanay mid waliba wuxuu yiri dad oo taas hadda tagaysan idinku taga idinku ka orda u taga bay leeyahay idinku caasimadii baa joogtaan ninkii yiri wuxuu yiri socon weyne wuxuu yiri aan cararo أنا أساس من أمريكا حكمة بان خصوصاً هاي نين رئيس سومالي لأنه رئيس إلى أبري وحي يجي تقول دي عقال بها لهم حالسته سومالي لان معارض أمريكا كوها وحي يجي شاكو كير شاكي سوغا بارلمان كهالله يوحي يجي وحي يجي هذه يتير داد كرير غوي يجي سوغان بيكو عبران هذه يتير فكرة دهو ده وادد قبايقا إيه هسها إيه وحا آد رنتي وقفيها وحي يجي نينبا وحي يجي أورماه أيو نين هلوتا كسو هل فولانيسا ayuu nin eriyay nin orma u soo hoyday buuri fiid hashiibo halkan beer halkan galiyay buuro ninkii uu deeq cuntay iyo biyo soo doontay inta wixii cunay uu ninkii ku yiri waa bal hash way fulanaysay beerta ay ban galiyay in hashi dhashay soo ay buuri ninkii ormada haana waligii hal dhalaysa ma arag loo buu lahaa iyo beer yar hashiibo dul tago wuxuu tagay hashiyo ilma kasoo jeedo sida caadiga normali waxa dhalanaya wuxuu la soo dhacaa qaar ka hore wuxuu tagay hashiyo cagaha dambe neeftaba keenay waxaa hadda ma kasoo jeedaan inta dambe la soo dhacday in neefki yaraa mana waa arag waligii laakiin waa dhif dhif bay dhacdaa in neef daba keenay xoolo dhalaan oo daba keen buu arkay hashi kasoo jeeda ninkii buu ku soo noqday ninkii baa hashi ma dhasho wuxuu yiri waxay dhashay iska daayay qaar nool baa sii galay buu wallahi qaar nool imma kay qaar nool sii galay buu anigu waxaan ka baqanayaa sidee nool shaqeynayeen u fikireyno inaynu Soomaali isu keenay iska daayo in ay imma ka qaar goostaan oo Jubaland iyo ku dhawaaqaan waan goray anuu saasan ka baqanayaa waa ku dheereeyay runtii hadalka aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxa ku soo gabagabeynaya anigu waxaan principally in ummada Soomaaliyeed sharafteeda meel laga dhaco anigu waxaan sidii cid ka baadriyootin ma jirto oo ka wadanisanay in sharafta ummada Soomaaliyeed meel laga dhacaan oo marnaba ma ogolin dhulka Soomaalida in dad kale u cadaawi qaataan waxaanu mahad celinayaa marka la shir gudoonka runtii sida habsamida ah ee ay ila shalayto u hoggaaminayeen kulankeenan runtii qiimaha lahaa ee sida habsamida u socday waxaan sidoo kale iyagana hambalyeynayaa senatorada dooda ka qayb qaadanayay sida hufan oo aan aaminsanahay haddaynu waxa aynu ka doodayno siduu yahay haddaynu sii dayna iyo haddaynu sii daynba runtii inaan muujiseen si ka duwan sidii golaha shacabka in dad meel siyaasad lagu karinayo oo la doonayo in wax laga bedelo inay joogtaan oo dood effective oo saameyn leh runtii inaa soo bandhigteen anigu shalayto waxaan ahaa dadkii soo jeediyay in dib leen ugu dhigo labadii duhurnimo markay ahayd baa la yiri ajendaha isagoo ku jira qodobkani xasaasina ah codha loo qaado anigu dadkii aad uga soo horjeestay baan ahaa waxaan filayaa xildhibaanada intii iga aragtida duwaneed inay dareemayaan faa'iidada ku jirtay arrintaas saacadaas oo dhowr bay ahayd dooda fiican ay hufan lama heleen senatoradu maanta waqti fiican bay heleen si fiican waa looga dooday waxaan aaminsanahay waxaynu meesha u fadhnaana waxa weeye waa isqancin wanaag baynu doonaynaa waxaan doonaynaa inaynu halkan haddii talooyin iyo waxyaabo dalka wanaagsan ka soo bixi waayaan ogaada waxaynu failed state ka u nahay waxa weeye dadkii la doonayay dalkan inay hoggaamiyaan iyo Soomaalidii dalkan lahayd sidii la doonayay inay u fikiraan ee dalkan uga shaqeeyaan ugama shaqeeyaan.
haddaynu talo wanaagsan leenahay xamar bay ka muuqan lahay cidna iyanaan eedaynin waa hubaal wey markaas waxa sidaa inaga dhigay dadku adduunyada oran tartan baa ka dhexeeyo caada ubaa laysu wada yahay laakiin cid waliba talooyinkeeda iyo go-aanadeeday ku meel martaa soomaaliya iyo soomaaliya cidna eersan mayso tuule hadday nabad tahay dadka joogaa nabad ka dhigay taana waa inaad niyadda gelisaan hadday magaalo caasimadii nabad tahay dad kale ee joogaa nabad ka dhigay soomaaliya qaybaha ammaanka ah ee imika sida fiican loogu nool yahay dadka jooga ee degan odayaasheeda iyo madax dhaqankeeda iyo siyaasigeeda ayaa ammaan ka dhigay taana waa inaan ammaanka gelinaa 1991 burburkii soomaaliya wixii ka dambeeyey dadku dee waa kii xaafadihiisii ka kala cararay nin waliba magaalada sireed iyo tuuladiisii buu dhistay xitaa guurkii baa lagu kala tago nin waliba inantay madarka ahayn buu guursaday markii soomaalidu kala yardhowday sidaa markay tahay waxa weeye xaqiiqadaan idiin sheegayaa in hadalka lagama gabadee tayada haddii soomaaliya isku duubnayd oo aan la kala garan jirin tayada tuulo kasta ciddii lahayd way muuqato anigu haddaan reer soomaalilan ahay waxaan aaminsanahay dad jiiniyas oo caqli badan inan ka soo jeedo runtaan idiin sheegaya anigu waxaanan aaminsanahay soomaalilan baanay ka muuqata arrintaas waxaanan aaminsanahay halkan haddii lay dhegaysto inay wax ka bedeli karaan aaminsanahay haddaa laakiin mashxarad iyo marka qof hadal yidhaahda inta kacdaan soomaaliya ay toosoo qaadaan oo aan hadalka la weelaynin anigu waxaan aaminsanahay saasay ahaanaysaa weligeed iyo alleheed xaqiiqadaan idiin sheegay fikirkaygaan hadlaya caafimaadka qaba arrinta ina hortaalla hadalku intaanu iga lumin waxaan idiin caddaynayaa anigu waxaan anigu taageersanahay in arrintaa la bariyo waqti la siiyo xeer la ikhtiraacay halku mari jiray iyo waddadu lahaa sharciyan in la mariyo akhrintii koowaad ay noqoto waynu ka doodnay sidaa jurile iyo senatarro badan oo kale waaye arag oo iga horreeyey oo runtii hadalkan nuxurkiisii dhameeyay ay yidhaahdeen la eego angalis fara badan laga eego oo waxa saameyn u yeelan karo codkeenna iyo gacantaageenna la eego mid baynu isku raacsannahay sharafta ummadda soomaaliyeed inaynu ilaalinaa way naga go-antay waana waxaynu dhaarannay halkaasna aynanu taaganay anugu waxaa laakiin qorshaha ku darsanaysaan dee dadka sharaftooda la ilaalinayo reer hargeysa iyo reer babarano ay ku jiraan iyo reer boorame iyo reer laascaanood anugu kuwaasaan meesha u jooga waan ogolahay midnimada soomaaliya waanan halkanaan u taaganahay soomaalilan baanan ka yimi haddii aad aniga oo halkan kula joogo oo federaalka u joogo halkan adi qancin kala weydo ninka hardlinerka ee hargeysa jooga soomaalilan goosashadeedu waa muqadas taagan miyaad qancin kartaa ninka xamar joogow ma qancin kartid weeye xaqiiqadaan isu sheegno anigay qanci horta aynu isla garanno anigu waxaynu ku tagno oynu berbere iyo hargeysa kaga arimino aynu isla garanno soomaalilan 88 sano jirtay ciidan bay leedahay lacag gooniyay samaysteen baarlamaanay doorteen bay leeyihin golayaal degaan oo councilis city councilis bay leeyihin ay doorteen baarlamaan iyo guurti bay leeyihiin madaxweyne ay doorteen oo 300,000 qof u codaysay ayaa soomaalilan maanta hogaaminaya haddaynaan lahayn oynaan halkan la imanin caqligii dadkaas intaa jiray oo waxyaabihii shuruudihii state lagu garan jiray oo dhan ictiraaf ma haystaan ay u dhanyihiin caqligaynu kula dhiilgarayn lahayn ee aynu qarankii soomaaliyeed dib ugu doon lahayn haddaynaan halkan ku haynin dariiqaynu midnimadii soomaaliya u marayno anugu idinkaan idin weydiinaya haddii la haydhaahdo taa idinkaan ayaan idinka sugay ayna keentaan idinku dariiqa haddii laakiin aynu wada tashi leenahay markanu annaga intayada halkan idinla joogta sida fiican u fikiraynaa aanu ku qanacno road mapkii xamar anugu sanad iyo 3 bilood baan imika joogaa 2 sanad iyo intaa imika aynu wada joognay aqalka sare jiraan anugu siyaasadda soomaaliya jooga fikradan qabay runtii wax badan baa aniga iska kii bedelay soomaali weynnimada iyo in midnimadu mar walba ay ka wanaagsan tahay in la tafaraarqo ummadda islaamku guud ahaan ay ku wanaagsan tahay wada socodka gaar ahaan soomaaliduna ay ku wanaagsan tahay 12 milyan baa laynagu qiyaasaa gabadh reedhigo aan dhaaho taajirada ayaan idhi maxaad hargeysa oo dhalasho ahaan reer waqooyiya ayaan maxaad hargeysa dukaan uga farawayda anigoo kambaale jooga waxay tihi dukaanka ugu weyn hargeysa maxaad u malaynaysaa maalintiina wax ka iibsadaan bay gu tihi dee badi baan isro faan baan isrina waa caasimadii aan ka yimi waxaan idhi ilaa 500 oo qof deena kumaad baan halkan ku leeyo waxay tihi maalintii 20,000 qofa wax ka iibsada bay tihi anigu ganacsi baan u socdaa anigu ma reer jacayl bay haya bay tihi waxaan ka fikirayaa anigu waxaan ka fikirayaa inay soomaalinimada oo haddii lagu heshiiyo oo ay sida ay tahay loo qaato inay ka wanaagsan tahay in gobol gobol loo go'o anigu saasaan aaminsanay laakiin aynu isla garanno
طريقة الله مرة يا مطريقة شار كليق لو تلو يمر كلا رابر برا هاي بي بي ولا حكسة ما يسي شرعة حبين لقصة مياء رورتين اللي سحي مشار ليك بقى لو تلو بي بي ولا يو يرهر سومالي لان مستوى واحد دل كان دقاء أو بقول كسنة يسوس عضا لا إيجي لا فجوري أول إيجي سامين تدقاء له سيد حلبانة دشوجين أول إيجي سامين تسياسة ديت أي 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 لقصة لي بقول كيو بقول نوع كسور كذا أنا قو قرن نمط سومالي ده مثلا بنك كسور كذا إنه إنه كاسي وحاسو مدة سومالي ده غين ما أنك إنه كهاي إنه إن بروكس وور كتشيرو سوماليا هو ده شيء شيء سوماليا كل واحد قال مايا هذي نان مسكح ذي إنه أنا كباس تيجي على هين أنا وحاصرن أنا كورس نين ده وح إنه مش هو شغنا واسك خيالي سوماليا وح كل واحد قال مايا تقال كخليج كأي عرفت كسور كذا حمد بده هذي سوماليا كصعدة تقال ك سوريا كسعودة روش كي يمريكا كسكسور كذا هل كانوا كسعودة يو تسعودي كيو تركيا سعودي كيو هدي حلفي هين إمارات كيو هدي حلفي هين إيران يو تذكر أو عن ولي جن ود كي نايم لأن تذكر إلى حلفي إنه هل كانوا حكنا أي ما تعدوا لبس عصي أي وهاي ستة بني كل ده وهاي ستة يعني إذا لنا قنن هدي إنه كرنه إنه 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 لين أودا إنه إنه فرق جنت سومالي الله وهاي تلابك قادنا أدق أو سيدي كريم يا روشكو مركي هذين وانو قناع وحقا صن مركب كقولة دجال ككمرية ده تناو تومك مدفع كل فتاة لقوا عامصي هذين وصلاة سمين كرينو أينو حد كتبوتين تينو بدل من روح حقا كأني ما ده دي بي ولي وحي أفكت حاجة بقى إنه ما ده حكيت منه هذين هو ده لين وحي هذين لكن حتى وحي ناس حنا إنه عرق برمو يا أنا وحب ترين وحمر إنك بيحكر إن أنا فيك تيجي كريم هذا الكين محينا ميسامين سدينا هذا الكين كسب بحياة حلكو كل عيا هذا الكم ما درب كل عبالي سدينا هذا الكاو ميسامين أنا جب بريور تيجي كوباد وحوي هلك هاي سارني رود ماب كسومالي لاني يسومالي كوبا هذا يان إن الله ناوعين ويان دياري مكوحة هاي سومالي لاني يسومالي وده هذا ونسوي كرلا أنا وارنتا نيتب كوين إنت حمل شو جاي جمود عن قوانك قلها شعبك ما أنتي لو تدري دردك قان سحينة ثم كيمد حوينها كومش كور مش حرادية إللي لها برمان كلو رح كاري إدي تنك عن تلو تاعي من الصبح جيت ثم كبا نجوري مدنية قو صدر ياري سد يد قف سو عسين وحن إدين شيء جاي أنا قو بار لما حلب أنا ده شرفت له إنا إنه سف يا عنو فكره كبار عندك نوح إنه سمين إنه سامين توه شيء سكاسي أنا يا إنه كفكره الإمارات كعربت حمر بي سفارة اللباد بكل هنا وجوين، and سفارة تركيا جمرك على جريبه، وسفارة اللباد وجوين بحمر كل هنا الإمارات. عيدا بيك عن تكوهيان حمر دجن أو حوج تبابران أو واحد ونان سمياء أو شلي إنه هالك جهاد ينوس سنة ثلاثة قارب قدي باتي بإمارات عن تكوهيا. إتو بينه هالشيء كقريب كتو حد كوجود رسم عليه يضلل. عيدا كده ينوس سوماري وتشوجا. أمي سمنا هو كتيرة، يدون أمي سمن كتيرنا، عيدا كده حدود الصومالية ده هلك دونان تكسر قلان، أو الشباب كلوا دكالمان، أو عدة دونان يكلي كربشان، أي إسكان نقدان، حمر الجار كده دكال الله كدعه، أي الشباب يقرو ما كلوا ينن جرنين، سكول الله يانم عم دحويني هني رجل زارو قرير كون مغلان، هو بكل سكول ديو، الصومالية مفرقين بودمان، وحين خيالك سكول شاكيننا، قف قيمة كله الصومالية اللي سوفر الجريي. والصومالية وح كسر هذا حمر الجار كده هنا حتى نقول هينين وح أنا كتاك هنا وحويان تفعل الستيت بينه ربط كستيادون كسر بحق قرنه وين بيج كقوات كقرنه كان بحسن ما إنه إلا إنه لأن ما عندنا كوميتمن إنه وح إنه لا إنه الصومالية ده كردقنا وإنه وح إنه لا إنه ذلك كحكمنا فكرة هاي مكا الله يسكو هاي استئح تعود كاي مكا لقادي ريح يعني وحوي بروكس وور كان شيء يو فكرة ده شيء إنه كتيره أنا حتى هلا لهذا ديل دهنا dalalka carabta isku haysta siyaasada Soomaaliya ayuu qaad taageeraya qadar iyo way iskaga soo horjeedaan imaaraadka dalkeena labadaba faragelin aan qarsoonayn bay dalkeena ku leeyeen Ethiopia faragelin kule Turkiga ta faragelin kule oo shirkadaha imka ka wada dhawaajiseen ee airportka iyo haysta aanu gudida khayraadkan ku jiraa oversightka waxaan ku leeyahay dekedda iyo tuulista hawada baa inaan kormeero oo la xisaabtamaan leeyahay wasiirka iyo maareeyaha dekedda iyo ka duulista ba أقل كسرنا نقول نحن كسرنا كورة سنة مدلوا بوحيد ده وتأسس ده تيجي سنة دكتورة إذن كوك أرضه تجيب لنا مدلوا عاصمة دي ما شوكتها نكهي يدي حيد سواء وين حيد أنا عارفه أنا وساس ما نركا حكمة بان خصوصا هاي نرسل سمال لا نرسل لا أبري وحيد تقول دي قال بهذا لا من حالسته سمال لا معارض مركا كوها
wuxuu yidhi sheeku ka yarshakay isagoo baarlamaanka ka hadlaya wuxuu yidhi had iyo jeer dadka reer qoygii suugaan bay ku cabiraan had iyo jeer fikradahooda waa dad gabayga iyo heesaha iyo waxa aad runtii ugu fiican wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi oromaa ayuu nin hal wataa kusoo hal foolanaysa ayuu nin eryaya nin oromaa usoo hoyday buu yidhi fiid hashiibo halkan beer halkana geliyay buu yidhio ninkii buu dee cunto iyo biyo usoo doontay inta wixii cunayay buu ninkii ku yidhi waa bal hashi way foolanaysay beerta hay baan geliyay inay hashi dhashay iyo soo eg buu yidhi ninkii oromada ahaana weligii hal dhalay saba maarag lo buu lahaa iyo beer yar hashii buu dul tago wuxuu tagay hashii oo ilmo ka soo jeedo sida caadigaa noormari waxaa dhalanaya wuxuu la soo dhacaa qaarka hore wuxuu tagay hashii oo cagaha dambe neef daba keena oo cagaha dambe ka soo jeedaan intaa dambe la soo dhacday in neefki yaraa mana uu arag weligii laakiin waa dhifdhif bay dhacdaa in neef daba keena ay xoolu dhalaan oo daba keen buu arkay hashii ka soo jeeda ninkii buu kusoo noqday ninkii baa yidhi hashi ma dhasho wuxuu yidhi waxay dhashay iska daayay qaar nool baa sii gelayay buu wallaahi qaar nool imakay qaar nool sii gelayay buu yidhi anigu waxaan ka baqanayaa siday nuu shaqaynanayn u fikirayno inaynu soomaaliya isu keena iska daayo inay imaka qaar goostaan oo jubbaland iyo ku dhawaaqaan waanu gonay anigu saasaan ka baqanaya waa idinku dheereeyay runtii hadalka aada iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan kusoo gabagabaynayaa anugu waxaan principally in ummadda soomaaliyeed sharafteeda meel lagaga dhaco anugu waxaan se cid kaa baadriyootin ma jirto oo kaa wadanaysani in sharafta ummadda soomaaliyeed meel lagaga dhaco anugu marnaba ma ogoli dhulka soomaalidana in dadka loo cadaawi qaataan marnaba ma ogoli xildhibaanadaa sheegay oo somalilan dadka joogaaba iskuma raacsana heshiiska d b wall iskuma raacsana in badan baa ka soo jeedoole sidee xabashada waddanka iyaga etoobiya wax looga siiya sidee bay saamiga ugu badan shirkadda d b wall u qaadataa argumentkaasi markuu halkaa ka jiro kamaynaa fikirin qaabkii siyaasadeed ee dadkaana aynaan taageeradooda u lumin lahayn dadka somalilanna aynaan waxba ku yeeli lahayn heshiiskana aynaan bal inuu sii socon karo iyo qiimeyn rasmi runtii maynaan samaynin marka waa ka baxaya runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan la mowqifahay oon soo jeedinayaa guddoomiye in la mariyo broceskii ay mari jireen xeerarka la soonka ay mari jireen weliba kani wuu kasii xasaasiisan yahay waxaan kusii dari lahaa anigu in looyaro iyo dad sharciyaqaanaana lala kaashado guddida u xil saaran iyo ciddii lagu xoojinayo loo diro waqtina la siiyo asalaamu calaykum waxaan u mahad celinayaa mar kale shir guddoonka runtii sida habsamida lah ee ay ilaa shalayto u hogaaminayeen kulankeennan runtii qiimaha lahaa ee sida habsamida u socday waxaan sidoo kale iyagana hambalyaynayaa senatarada dooda ka qayb qaadanayay sida hufan oo aan aaminsanahay haddaynu waxa aynu ka doodayno siduu yahay haddaynu sii dayna iyo haddaynaan sii daynba runtii inaa muujiseen si ka duwan sidii golaha shacabka in dad meel siyaasad lagu karinayo oo la doonayo in wax laga bedelo ina joogtaanoo dood effectifa oo saameyn leh runtii ina soo bandhigteen anigu shalayto waxaan ahaa dadkii soo jeediyey in dib laynoogu dhigo labadii duhurnimo markay ahayd baa la yidhi ajendaha isagoo ku jira qodobkani xasaasina ah cod ha loo qaado anigu dadkii aad uga soo horjeestay baan ahaa waxaan filayaa xildhibaanada intiiga aragtida duwaneed inay dareemayaan faa'iidada ku jirtay arrintaas saacaddaasi odha war bay ahayd doodaa fiican ay hufan lama heleen senatiradu maanta waqti fiican bay heleen si fiicanna waa looga dooday waxaan aaminsanahay waxaynu meesha u fadhnaana waxa weeye waa isqancin wanaag baynu doonaynaa waxaynu doonaynaa inaynu halkan haddii talooyin iyo waxyaaba dalka u wanaagsani ka soo bixi waayaan ogaada waxaynu failed state-ka u nahay waxa weeye dadkii la doonayay dalkan inay hogaamiyaan iyo soomaalidii dalkan lahayd